dalkaygii iyo horumarkii, dadkaygii iyo hanashadii, dan guud iyo haaminteed, intaan dihan karo garaad, intaan daxandaxasho karo, intaan dux abuuri karo kalsami iyo daacadnimo, dadaal anigoon hambayn, anoo iga tahay dartii allaha dunidan iska leh. Dadkaygaan la hadlaya, waxaan dirayaa fariin, waxaan digayaa ogaal, dan baan ka arriminayaa dagaalka sokeeyahan ka daaya ku baaqaya. Waxaan furayaa dariiq, dabool baan faydayaa, dub baan haystaa aan jabin, gidaar baan duminayaa. Wuxuu dadayaan aqaan diin iyo dhaqan baa ka mid ah, hab dowladnimaa ka mid ah, dastuur sharci baa ka mid ah, degan iyo nabad baa ka mid ah. Intaasoo naga gasoon dadkaygu u baahan yahay ayuun baan doonayaa. Dadaal keliyaan faraha ee anigu ma keeni kara, allaa keeni karaa ee ila dadaala. Dadkaygaan la hadlayaa, warbalyaaba ka meega, dadkayga baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay dadow, hee, dabkii gubashada lahaa, kulkii danqashada badnaa, kuwii nolosha u darraa, midkay kugu soo dubeen adoo weli diifti qaba, dushaadana boogihiiyo ku yaalliin daqaradii, adoo dambaskii yaqaan, dambaaburadii ogsoon u jeedana dogobyadii inay dulduulayaan, inaad darsataan cagaha ma diidanidoo arkay. Dadkaygu waa sidee, kastiinu ma doorsan yahay, maxaa damanta u tihiin, dunida aadmiga ku nool maxaa ugu dayan la'diin, dantiinna maxaa ka dhigay, midaan diricba u kacayn, midaan dayba u korayn, midaan doodeed furayn, midaan marna laga duwayn dariiqii guuldarrada, midaan diiwaan lahayn hadhow laga dooni karo kuwii dembigeeda galay. Dadkaygaan la hadlaya, waxaan leeyahay dadow, dareen oo ila dareen, dareen oo dunida eeg, ducaha geestaada eeg. Dadkaygaan la hadlaya, waxaan leeyahay dadow, dareen oo ila dareen, dareen oo ila dareen, dareen ducahaaga eeg. Dunida geesteena taal, dalkeennana hoos u dhugo dulliga iyo doorisada, dufka iyo dayi iyo dulmiga, dahmad iyo diilalyada. Dareen oo ila dareen, dareen oo ila dareen, dunida geesteena taal, dalkeennana hoos u dhugo dulliga iyo diilalyada, dufka iyo darxumada dayaca. Ya, docdee bay nooga timi, darsigan baa siyeena baray, diiwaankeegu ku yiri, ditoorkee noo akhriyay. Dadkaygow, qodobada markaan dayay garashaday, dembiga waxaa saaraya daliilkeedana ahya, dooraadka gumaystihii dalkeenna markuu qabsaday. Ya, nin dooro garashal iyo markii midda qadabay yidhi, ku dooni mayeenna daah, ayuu duuflaaladii gunnimada u dabacsanaa, xornimadana diidanaa, kuwii dirashada jeclaa, dantiisa u heelanaa. Wuxuu baray doobir xumo, intii dulmi iyo xasada, intii diradir iyo xina, dabeetana wayagii markaan helay dowladnimo, dalkeenni iyo talada guud dadaabka kuwii qabsaday. Dawgii la baray mareen, de' ka xun bay biirsadeen, ka sii daran bay faleen, dulmiba dulmi buu dul tegay, daadkii xumaha fatahay, dabkii qarankaa baktiyey, habeen dumay baa la galay, sokeeyihii baa isku diday, sidaasaa la isku dilay. Nin doorahi sooma bixin, ka daayana cidima oran, damiinadii baa mar kale intay dib u soo noqdeen, dudada soo kala dhex galay, waxayna dugaashadeen. Siyaasadda daydayga, dursooc iyo qaybinta, qabyaalad guddoodiga, shisheeye ku daabanta, anaa kuu dooranta, haddii kale duulanka, sokeeye dabsaaridda, dalkala googoosiga. Dadkaygow hadimada, dadkaygow hadimada, waxaan ku dawan karaa inaan isku duubanaa
daacada alle kaashanaa dulmiga iska waananaa xaqana u dagaalanaa maantana dowladnimo dhisnaa dawo kale ma leh dadkaygaan la hadlayo waxaan leeyahay dadow ilaahay nama dambayn liggee loogama darayn wuxuu ina siiya deeq midaan durduba lahayn ya dabaysha macaankaliyo hawada degan baa ka mid a dalkeenna barwaaqada nimcoolayda daaqda iyo duunyada foostaa ka mid a ha yeeshee waxa damana maxaa damana damiirkii garan lahaa inay dihin ciiddu tahay dulyaashana dhowri laa dahsoontana baari laa doorkii cilmigaan shaqayn ma shaqeeyo dadkeygaan la hadlo waxaan leeyahay dadu he dalkeennu dad buu rabaa dadkuna dan ayuu rabaa dantuna daal bay rabtaa dareen garashay rabtaa damiir adag bay rabtaa dulqaad badan bay rabtaa dadaal kartilay rabtaa intaasoo laysku daray dib bay kuu naafacdaa degoo ku nasay dhashaa dadkeygaan la hadlayaa waxaan leeyahay dadow soomaaliye walaalayaalo xigtoy qaraabooy ehelow dagaalama waa kasnaye isdaaya ma garan karaa qaxoo dida waa karaye miyaynaan dega aqoon daaraha duninoo gubnee miyaan dada la odhanayna dil waata inuu isdilee miyaan laga daalin godob miyaadan dareemi karin inaan dirirwil ku dhalan inaan baryoqoon ku degin inaan diihaal ku bi'in inuu dawarsigu xun yahay inaan diinta ogolay war miyaadan dareemi karin inaan dowladnimo ahayn siday ragu doonayaan anaa reebel bilo anaa xoog badan anaa qoryaaso reebel ma qabsana wallaahi ma shaqayso billaahi ma shaqayso wallaahi ma shaqayso dunida waxaa ka shaqeeya rabbina u soo dejiyey xeer dhaqan cad oo bayaan ah oo kitaabka alle ku yaal qof weliba inuu xurmayo qofka kale nabad in lagu noolaado in lays xaq dhowro in islaamku walaal yahay kuwa burkuya qaaraha sita oo le bambooyinka wata wallaahi islaamnimada inay shuqu kulayn haddaa ka baqdaan anigu waa la keliyaa ka baqaan dadkaygaan la hadlayaa waxaan leeyahay dadow dagaalama waa kasnay isdaaya ma garan karaa qaxoodida waa karaye miyaynaan dega aqoon daaraha duminoo gubne miyaan dada la odhanayn dil waata inuu isdilee miyaan laga daalin godob miyaadan dareemi karin inaan dirirwil ku dhalan inaan baryoqoon ku degin inaan diihaal ku bi'in inuu dawarsigu xun yahay inaan diintu ogolayn miyaadan dareemi karin inaan dowladnimo ahayn siday ragu doonayaan dadkaga waxa ballan dardaaran intay karaan dibnuhu waa fidinayaa waxaan kaga baxayaa tixdaas waa dadkagaan la hadlaya waxaan kaga baxayaa taan haddaa iyo qaadaya oo dhaqanka madaxweyne ummaddu waxay u baahan tahay hayaan waxaynu u baahannahay in maskaxda dadka oo doorsoontay oo facebook wareerso heema la tagtay oo dhintay in la noolayo waxaad mareka tihiin haddaa u timaadaan toban nin oo halka fadhiya hadda oo madaxdeena ka mid ah tobanka ninba meel buu ujeedaayo facebook buu ku jiraa war waxaas kagama baxayno waxaynu qabno waxaynu u baahannahay hantidoo fadhida habeenkaa abaar haddii roob ka dago hiraa kuu dhoweyn in hayaan la raro horaa loo bartee hayaankii dadkuna waynoo haddeer hayaanka hayaan haybhaybiyo qabyaaladka hayaan hayaanka hayaan haybhaybiyo qabyaaladka hayaan hayaanka hayaan hamrashada danguud ka hayaan hayaan ka hayaan ka hayaan horaan u barto hogbay dhaxashee
macnaheedu waxa weeye hadii hoggaanka dowladnimo la keeno ummadda in loo sameeyo qorshe lagu hayaamayo shan sannadood haddii shantaas sannadood habeen iyo maalin la shaqeeyo waxaanu tegaynaa berrinkeeda leh in la yidhaah